kulankan waa ay soo qaban qaabiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Finland oo siyaasadeed iyo aqoon-yahano u dhashay waddanka Finland ayaa looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa cunsuriyadda ay tabanayaan dadka u soo hajiray waddanka Finland oo ay ka mid yihiin Soomaalida waxaana goobjoog ka ahaa aqoon-yahanin Soomaaliyeed oo iyagu qayb ka ahaa doodaasi iyo kulankaasi looga hadlayay arrinkaasi qaar ka mid ah xubnahaasi ayaan wax ka weydiiyey bal sida ay u arkaan iyo doorkii ay ka qaateen kulankaasi waxaana ka mid ah hadaladooda waxaan kulan maaragtay aad u wanaagsan ku ahaa markasta oo dadka bilaadanka sheekaystaanna waxaa ka soo baxa marka ugu yaraatid qofka fikraddu ka qabo ogaa kartaa adigana wuxuu ogaa karaa middaa ka qabto laakiin waxaan rabaa markaas jecelahay inaan magaca Soomaaliyeed matalo oo maaragtay aan tusno dadka Soomaalida inay shaqaystaan waxana qabtaan ayna leeyihiin fikrad ay dadku shaqo geli karaan runtii horta shirkaanu sidan anigu marka hore markaan imaanayay lagu casuumay filayay iyo sidoo hadda ahay iskuma aad baan runtii aan ugu maqsuuday waxa weeye nimanka soo qaban qaabiyo xildhibaanada waa xildhibaanadii ka socdeen xisbigii oo macnaha finishka ahaa oo cusbay oo runtii aad looga warinayay cunsuriyadda iyo nacaybka kala fogaanshaha marka qaabkan cusub oo inay bilaabeen dadkii ajnabiga ah oo Soomaalidu ka mid tahay oo marka hore ay macnaha ay ceebahooda u sheegayeen in ay dhahaan waxa in la hadalnaan diyaaruna inaan la wada hadalno arrimihiina iyo dhibabka waddanka jira ka wada hadalno runtii arrin waxay ahayd kala aragtiyada kaleeto ka soo baxay oo ahayd waxyaalaha dhalinyarada lagu saacidi karo inaysan kaliya ahayn hadal kaliya wax loo baahan yahay concrete wax la taaban karo oo ah in shaqo loo helo in tababar helaan in laga saacido meelaha ay u baahan yihiin laga saacido in lagu dhiirigeliyo jaamacadaha iyo kulliyadaha kala duwan galaan runtii waxay ahayd arrimo la taaban karayo shirkan wuxuu daba socday shir magaalada Asbo lagu qabtay diga dhowr laba bil ka hor meelahaas haddii aan si fiican u xasuusto shirkaas waxaa looga hadlay mas-uuliyadda iyo dhibaatada dhalinyarada haysata Soomaalida gaar ahaan ku haysata caasimadda iyo magaalooyinka ku hareeraysa shirkan hadda markaan isugu nimid sheekadu intii hore waa ka ballaaday dad badan oo muhiim ah ka soo qayb galay waxaana looga hadlay oo looga dooday dhalinyarada dhibaatooyinka ay kala kulmaan booliska cunsuriyadda ay la kulmaan waxbarashada waalidka laftiisa iyo luqadii aqoontooda iyo sidii loo horumarin lahaa iyo si wadajir wax looga qaban lahaa ka hortagga cunsuriyeynta iyo faquuqidda dhalinyarada iyo sidii waalidka oo kale matalan xitaa boolisku la shaqay lahaa ama isla shaqay lahaayeen wadajir wax looga qabto oo bulshadani ummaddan hadda finishka ee Soomaalidu ku dhex nooshahay ay dhexdooda wax uga qabsadaan si nabad ahna ay isla noolaadaan dadka horta mar walba waxa fiican informationka saxda ah in la siiyo sida hore waddankan uga dhacda ayaa waxay tahay mediaha waddanka finishka mar walba wuxuu soo bandhigaa statistics ama wareysiyo ama waxyaalo negative ah oo dadka Soomaalida ah badnaantoodna been abuur ku salaysan waxaan isku dayay maanta inaan ka faa'iideysto jaaniskan ana ku soco dadkan khaldan iyo khaladaadka ay ka hadlayaan waana intaan sixi karana waan iska saxay waxa aan ku farxay inaan alxamdulillah maanta ka hadlana waxay ahayd markiina la weydiiyey su'aasha ahayd waxay maanta dumarka meesha ugu maqnaayeen annaga dumarka iyo qabaqaabada shirkan dhanba ma lahayn xisbigan maanta dadka u wacay ayaa iska lahaa laakiin dadkii meesha fadhiyay mid kamid ah ayaa wuxuu isku dayay inuu ka dhigo Nabi Maxamed inuu madaxa u saaro yiraahdo Nabi Maxamed raadeed ayay muslimka intuu soo fadhiisan karin dumarkooda marka isagana qalad u fahansanaa ayay ahayd waana u sheegay waxaan ku yiri shirka maanta meesha ka dhacay Nabi Maxamed ummadda isugu wacin oo ummaddan maanta meesha fadhiso isugu wacin ninkaas xisbigaas ka socday isugu wacay marka inaad isaga ku aadiso ayay tahay su'aasha ku saabsan maxaa dumarka looga wacay way meesha ma aha in rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo nabigeennaba in aad meesha wax uga sheegto waana ku faraxsanahay alxamdulillah in ninkaas aan saxo uuna iga qaatay kulankan ayaa ahaa kulan lagu gorfeynayay cunsuriyadda ay tabanayaan dadka u soo hajiray waddanka Finland oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland iyadoo la isla afgartay in wax badan laga bedelo cabashadaasi Maxamed Bashiir Maxamed telefishinka caalamiga ee Somali Channel Helsinki.